فنانادا عانكا اي سوماليات هبا محمد هبا نورا ايا شاكتاين اي قوان ستاي ان واجيغا على درتي اي اوغا هارتو فانكا اي ميوزيكا هبا نورا واحا اي شاكتاين مودا اي كوسو تلامي ساي سيدي اي وجو جين لهايد ميوزيكا او اي شاكتاين اي احاين وحوان اكسان سيدا علمادو اي شاكين هبا محمد او مدو افرتن سنة كدو كسو جرتاي فانكا سوماليا ايان غورد وي تلفنكا مغالدا مينيابوليس او اي دقنتو هاي كولا حيري راي او انكا ورايستاي قو انكن وحانا مركو هورا وي دييي وحا كدل يي فرحانا وا دياد قدو ما اتسنتا هاي ارنتن هورت مدو ايو سو جرتاي مركو ايو ما سو بودين مدو ايا ماركتان وحوغا كفكري كفكري وحا دو ونكسنا وحا يلان نخوتي مادام علمدي كرة عدين ويهي فانكو وحفي عن والسوغانت وحفي عن تهي لكن موسيقى مركا لغو الدارو عاني في عنين مركا عنو ونوحن وفكرين عن مارك تبوحي عن في عنين عن حق إلهي رعال الغاقاهين بريجي عن فانكا قري وان يرا انتي عن دمبقي قبل لغورين بيحيد انتي دمنا تيوي سوچي تمي سيو ما نقول قو عن لما قاري مركا إلهي خدرو ومبالغو دواقا marka go'aanku muddaad ku talamaysay laakiin culimadiiba ayaa kugu sii dhiri galiyay hadii aad dadintee nabasta oranaysay la abaay laga bilaabo ayaa muusigu ma fiicnayn lagu heeso abaay bay ugu dhirin jiray laakiin dalinyaro iska waalana waxna oran jiray iska dhaafaystay macana dana qaadadana adigu way socotay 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 hadda waxaan gaaray gobogobadii إن أنا نويس كويسين لكن وحي السوغانا يودن كيغو حطر أيا يدين تيغو حطر أيا يدد كيغو حطر أيا وانا رانا يا وانا نألفا كوالا ألفا كالانا واسا قادي كرا لكن كوما يسي مركا معنى هادو إن أتكلا سارتا وناكسنان لها يدهيبو موزيقي باد ماشا كسارتا لكن هستي عادي عايد شعايل كا هايد عمي هسا هاقي ليقاني عان كا ها iyagoo sidoodii luuq doodii waad qaadi kartaa maaya iyagoo suugaan uun baan oran karaa marka suugaantu maxay noqonaysaa ma iyadoo dhirigelina oo aan jacaylkii ku jirin noo fasir iyagoo dhirigelina oo aan jacaylkii ku jirin haye dad badan oo taageerayaashaadiya waxa laga yaabaa marka inay si kale u qaataan hibo markii masrixi fanka laga waayo oo ay ku tabi doonaan waxaan maakum iyal kala joogo oo kaalintayda buuxinaya qof kastabana anigu waxaan jeclaan lahaa in la iska daayo muusikada in lagu heeso laakiin dadkii yeeli maayaan marka ka waran go'aankan muddaad ku talamaysay laakiin hibo dadka qaarkii inay si kale u fahmaan baa laga yaabaa oo yiraahdaan dee fankii soomaaliya burburkii ku yimid intii dagaalada waddankii laga soo qaxay markaad eegto dhaqdhaqaaq ma laha marka haddii aanay wax soo saar iyo alifaad cusub aanay jirin hiba sidaasay uga xuubsiibatay oo uga luga baxday maahe sidaa inay u dhigaan qaarkood maaya u dhigi maayaan because mar walba haddii uun u jiro qof dhaqaale ku soo galo dadka ugu fiican baan ku jiraa cid kasta oo maaragtay isoo yanaga fanka inaan kala qayb galo in ii doorataana kaalinta u sarreysa ii joojisaa maaha sidaa waxa weeyaan wejiga ilaahay baan uga hadhay anugu in ilaahay intii hore layga xafiyo marka intan dambe hadda aad ogoshahay dhiirigelinta bal tusaale naga sii maxay noqon doontaa oo aad haddaad waxa lifayso ama aad qaadayso muusiga iyadoo ka reebana waxayaan dhiirigelinaya waxa weeyaan waxyaalaha wadaniga ah marar badan oo kale maanta waa in aan ka cudur daaranayaa laba beri oo aniga xafladii rais sameeyey ummadda soomaalidu igu dbacaynaysay ayaan shanta qaaradoodba la hadlayay telefoon ilaa ta aan deganahay waa codka igu daalan yahay mar kale intaad igu soo noqoto inaan suugaanta sida aan jeclahay u sheego oo dhaa noocaas aan jeclahay inaan u sheego waan gartay waan ka xumahay adoo daalan inaan kula hadlayo laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hibo muddo intee le'eg baad ku soo jirtay fanka anigu fanka anigu caruuraan bilaabay 1976-kiiaan bilaabay waqtigaa fanka aad ku soo jirtay maxaa kuugu fiicnaa oo aad ka xusi kartaa wallaahi marxalado badan oo fiican baan ka xusi karaa dhiirigelinta waddankayga oon goobo badan ka dhiirigeliyey oo aan shacabiga kaga farxiyey sida ama kaga qiiraysiiyey ayaan aad u jeclahay goobahaasaan aad u jeclahay hadal aad ku soo gunaanadi lahayd ugu dambayntii hiba maxamed hadalka
waxaan ku soo gunaanadayaa wax weeye anigu inaanan dhiirinayn nin heesaayga in la saaro in lagu raaxaysto iyo in la qaadatoona aniguna aan iska daayay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Hibe Maxamed.